maxadka <muched> daraasaadka siyaasada iyo cilmi baadhista ee isira ayaa soo saaray warbixin qoto dheer oo qeexaysa arrimaha isbarkan ee keenay sawirka maanta ee somalilan geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska ee somalilan waa mid weli curdin ah oo ay hadhaysay kala qaybsanaan jirta inkasta oo la sameeyey dastuur iyo hanaanka xisbiyada badan oo no dalka ka hana qaaday muddo dheer somalilan waxaa bogaadinaysay dunida iyadoo loo arkayay dal nabdoon oo dhabbaha horumarka ku taagan ilaa ay timid doorashooyinka muddo dhaafa iyo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee ka bilaabmay laascaanood warbixintani waxay tooshka ku iftiiminaysaa wada noolaanshaha bulsho ee somalilan iyo daldaloolooyinka hadheeya heshiiska bulsho ee u dhexeeyay shacabka reer somalilan sidoo kale waxay eegeysaa arrimaha ku gadaama nabadda horumarka dib uhabaynta hay-adaha dowladda oo aan jirin iyo arrimaha qaabeeyay heshiiska bulsho ee shacabka somalilan iyadoo la eegayo kun sagaal boqol koob iyo sagaashankii ilaa xaalada maanta iyo sida waaqacu yahay xoogaha ugu muhiimsan waxay ka kala yimaadeen waraysiyo laga qaaday dadka haldoorka ah ee reer somalilan guud ahaan dalka waxaa ka mid ah xildhibaano madaxda dowladda saraakiisha xisbiyada ururada siyaasadda wasiiro hore iyo ururada bulshada rayidka waraysyadu waxay diiradda saarayeen laba mawduuc oo muhiim ah oo kale ah waxa aynu ka baran karno soddonka sano ee somalilan ay jirtay iyo sababta ay u fashilmeen isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday iis barbardhigga aragtiyaha kala duwan ee hogaamiyeyaasha siyaasadda ee la waraystay waxay kicinayaan xiisad hor leh oo ku aadan hanaanka dowlad dhiska ee somalilan carrimahaas isbarkan waxay su-aal gelinayaan suurtagalnimada heshiis bulsho oo waaraa iyo rajada laga qabo dowlad dhiska somalilan oo guulaysata warbixinta oo si faahfaahsan loo diyaariyey waxay qeyxaysaa heshiiska bulsho iyo wada noolaanshaha oo ah heshiis udhexeeya bulsho meel ku dhaqan kaas oo qeexaya hanaanka siyaasadeed dowladnimo xuquuqaha muwaadiniinta ammaanka iyo adeegyada dowladda tan iyo markii ay somalilan ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii kunsagaal boqol koob iyo sagaashankii waxaa dalka ka hana qaaday xasilooni iyo hanaan dowladeed oo dimuqraadi ah balse waxaa barber socday caqabado ay ka mid yihiin shaqola-aan baahsan iyo miisaaniyada dalka oo badi arrimaha amniga ku baxda arrimaha imika taagan ee ay ka mid yihiin dagaalada ku salaysan reeraha khilaafaadka doorashooyinka abaaraha soo noqnoqday iyo saamaynta dhaqaale xumada dunida ka taagan waxay abuureen xaalado bini-aadantinimo oo ka jira bariga somalilan iyadoo sidoo kale laga dareemay dhanka galbeed ee dalka siyaasadda oo aan lagu heshiisahayn ayaa iyana xaalka murginaysa waxaana intaas dheer hardanka reeraha u dhaxeeya iyo isku dhacyada oo ay dabada ka riixayaan khayraad ka xadidan waxaa jira arrimo walaac xooggan ay ka taagan yihiin oo ay ka mid yihiin isla xisaabtanka ka qaybqaadashada siyaasadda iyo nooca matalaada guud arrimaha qabiilka iyo aaminaada bulshada ee reeraha ayaa ah caqabad weyn oo haysata geedi socodka dowlad dhiska iyo gaadhidda yool ka dhaqaale xooggan oo somalilan ay hesho si lagu xusay warbixinta maxadka isir heshiiska bulshaa ee somalilan oo dastuurku ugu muhiimsan yahay afdina loo qaaday sanadkii laba kun iyo kow si cad uma qeexayo arrimo muhiimah oo saamaynaya wadanoolaanshaha iyo heshiiska bulsho sida doorka madax dhaqameedka oo saameyn weyn ku leh bulshada iyo hanaanka go'aanqaadashada iyagoo marar badan u dhaxeeya dowladda iyo bulshada kaasoo guuritaankii axdiqarameedka kun sagaal boqol toddobyo sagaashankii ilaa dastuurka laba kun iyo kow waxaa jira arrimo badan oo madmadow uu ku jiro siyaasadda iyo dhaqaalahaba waa heshiis bulsho oo arrimaha qabiilku uu saldhig u, u ahaa iyadoo aftida dambe ee dastuurka loo qaaday ay ka dhacday deegaanada ay dowladdu gacanta ku haysay oo keliya taasina ay kicisay shaki iyo tabasho bulshooyinka qaar ay qabaan sanadihii dambe waxaa soo baxayay baaqa isa soo taraya ee ku aadan in dastuurka dalka dib loo eego taasoo calaamad u ah baahida weyn ee loo qabo e e in dib loo eego heshiiska bulsho ee shacabka reer somalilan iyo sida baahida loogu qabo in mustaqbalka heshiiska bulsho ee la samaynayo loo eego arrimaha la ilduufay markii hore warbixintu waxay si qoto dheer uga waramaysaa sida heshiiska bulsho ee somalilan uu ku samaysmay iyadoo soo qaadanaysa doorka reeraha shakhsiyaadka ururada saameynta lahaa markaas sida esanom iymadaxdeedii iyo aragtiyaha meelo kale so yi. ka socday goldoloolooyinka kasoo baxay intaas oo sisbarkan ayaana sabab u noqday dhacdooyin soo taxnaa tan iyo hanaqaadkii dowladnimo ee somalilan kuwaas oo ugu dambeyn keenay dhacdooyin badan oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalahaba ah oo maanta ka taagan somalilan warbixinta maxadka daraasaadka siyaasada iyo cilmi baadhista ee isir waxay si faahfaasan uga hadlaysaa kala qaybsanaanta bulsho ee mudada dheer ka dhex taagan somalilan iyadoo ugu horayn la qeexay sida ay salka ugu leedahay taariikh hore iyo arrimaha qabiilka dhaxalka ee sanam iyo xisbiga kulmiye ee imika haya talada somalilan oo arrimaha qabyaalada kusal leh ayaa si weyn u kala qaybiyey bulshada somalilan shirarka reeraha ayaa xoogaystay halka ay ka ahayd in midnimada qarannimo ay xoogaysato iyadoo taasina horseed u noqotay siyaasad reeraysan oo dhaawac ku ah isla markaana meesha ka saaraysa helitaanka dowladnimohana qaadda sidoo kale waxaa taagan kala qaybsanaa ku aadan arrimaha mudnaanta la siinayo ee dowladnimada oo ay jiraan aragtiyo isku dhid ah oo ku qotoma sida arrimuhu mudnaanta u kale leeyihiin siyaasadda ku qotonta waa markaygii ayaa aya iyana ah dood kale oo ka qayb qaadatay soo noolaynta hirdanka reeraha iyo qabyaalada arrimaha musuqa iyo saamaynta dhinacyo dibadda ama faragelin ayaa aya iyaguna halis ku ah wada noolaanshaha bulshada iyo heshiiska bulsha ee shacabka iyagoo door weyn ka qaatay kala qaybsanaanta jirta warbixinta maxadka isir waxay qeexday baahida weyn ee loo qabo isbeddel yimaada oo si siman loo qaybsado ayay ku dheeraatay warbixintu natiijada doorashooyinka somalilan ayay warbixintu ku tilmaantay midaan wanaagsanayn maadaama ay jirto aragtida ah guulaystaha ayaa wax walba qaadanaya iyadoo ciddii doorashada hesha ay isku koobto khayraadka arrintaas oo sii kicisay kala qaybsanaanta bulshada islamarkaana dhaawacaysa heshiiska bulsho ee jiray Iya iya ah, e bulshada rayidka ah iyo saxaafada ayaa sidoo kale warbixinta lagu soo hadal qaaday iyadoo lagu xusay in maadaama la siyaasadeeyey ay meesha ka baxayso doorkooda sixitaanka ah ee bulshada faa'iidada u noqon lahaa ugu dambayn warbixinta dheer ee maxadka isir waxaa lagu xusay in weli hanaankii dowladnimo ee maxamed siyaad bare uu ka jiro somalilan iyadoo laga eegayo dhanka urursanaanta awooda oo hal meel lagu ururiyey ama taladu ka go-do hal meel qalalaasaha maanta ka taagan laascaanood ayay warbixintu soo qaadatay iyadoo ka dhalatay awoodda ku urursan halka meel warbixintu waxay soo jeedisay qodobo dhowr ah islamarkaana ay ka mid yihiin in la sameeyo ololo ballaadan oo bulshada la iskugu soo dhowaynayo iyadoo lasoo noolaynayo is-aaminaada bulshada iyo isku hayntooda dib o-eegis lagu sameeyo heshiiska bulsho ee shacabka reer somalilan iyadoo dib loo furayo dastuurka isla markaana la samaynayo murashaxiin madax bannaan taas oo xal u noqon karta tabashooyinka bulshooyinka qaar ay qabaan in dib loo dhiso heybta qarannimo ee muwaadiniinta in la daadejiyo awoodda la qaybsado khayraadka isla markaana loo sinaado fursadaha in la ballaadhiyo fursadaha siyaasadda oo kooban iminka dib u habayn weyn oo lagu sameeyo waaxaha amniga ee dalka iyo dib u-eegis lagu sameeyo dhaqaalaha iyo sida uu u yaallo ganacsigu khadar heyba wararka telefishanka saab hargeysa